jirnaa barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan ay igu marti haayeen ardayda dhigata jaamacadda Golis iyo maamulkeedaba, bal waxaan daawaday ardaydan afkaartooda weydiinaynaa kuliyadan la yiraahdo arrimaha bulshada amba social science waxa ay tahay. magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Jirte, anigoo dhigta jaamacadda Golis ahna social work. Bal waxaad si fiican noogu faahfaahisaa kuliyadan social work sababihii aad ku dooratay iyo waqtiga aad dooratay? Horta run ahaantii kuliyadda social work markii hore laba fikir baan doonayay inaan qaato. Inaan marka hore qaateen doonayay civil engineering, kabacdi aan social work fikirkayga labaad u ahaa. Run ahaantii markii aan isku celceliyay civil engineering, markaan isbarbar dhigay, run ahaantii waxa ila wacnaaday social work. Waxa igula wacnaaday run ahaantii waxaad baranaysaa bini'aadamka horta. Waxaad baranaysaa habkii loo caawinayay, psychology baad baranaysaa, waxaad baranaysaa maadooyin aad u fara badan, management-ki iyo kale, law-gi iyo kale, journalism-ki, maadooyin aad u fara badan oo kaa caawinaya xagga bulshada. Maadaama noqonayso, waxaad noqonaysaa qof experience u leh bulshada dhexdiisa. Magacaygu waxa Hibe Cawil Xuseen walaalo. Waxaan ka socdaa social science, gaar ahaan social work. Hadaan labada su-aalood kala qaado, horta social work waa arrimaha bulshada oo waxa loo shaqeynaya bulshada. Aniga waxyaabihii igu kalifay ee igu dhiirigeliyay inaan soo galo, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan bini'aadamka caawiyo ama dadka caawiyo ama liita ama bulshadeeda aan u shaqeeyo. Taas waxay garab iga siisay inaan kuliyadan doortay maadaama arrimihii bulshada tahay. Waa muhiim haddaad qof bini'aadam tahay oo qof nool tahay, qof caawin karta ama bulshada ka shaqeyn karto, inaad ka qayb qaadato. Marka la arrimaha bulshada laga shaqeynayo, bulshadii waxaa ka mid a qoyskaagii, asxaabtaadii, marka de ored waa muhiim inaad ka qayb qaadato ama caawiso wixii ka dhan ka caawin karta aad ka shaqeyso. Ma isleedahay haddii kuliyadan social work ay dhalinyaro fara badan ay bartaan, inkastoo ay jiraan inta fara badan waxay dhigtaan kuliyadaha kale oo ay ka midka yihiin engineering-ka, ICT-ga, waxaasoo kale, ma isleedahay haddii ardayda aanba dhalinyarada inteeda fara badan ay bartaan kuliyadan arrimaha bulshada, isbeddel ayaa ku iman kara? Aad iyo aad walaal, aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Haddii inta arday ee engineering barata ama IT barata ay mustigooda baran lahaayeen social work, waddankan isbeddel weyn baa ka muuqan lahaa. Waayo imika waxaan u baahanahay inaan bulshadii dhisno oo xuquuqdeeda kala lahaayeen, waxqabadkoodii, halka bini'aadamka horumara oo imika already technology-eedu horumar bay gaadhay. Marka haddii bini'aadamka dhisno oo dhexdeen is dhisno, dee horumar weyn gaadhi karnaa. Hodanay, waxaad barataa kuliyadan social science-ka, ma isleedahay inteed kuliyadan social science-ka aad baranaysay isbeddel ayaa ku yimid noloshaada? Isbeddel aad iyo aad u weyn baa ku yimiday, waayo markii hore waxba kamaan haysan fikrad problemska iyo mashaakiladan bulshadeena ku dhex jira. Markii aan fakalkan soo dhex galay, practice u dhigay wax u adeegidii bulshada, iyo waxaan arkay inay jiraan mushkilad aad iyo aad u fara badan aasan oo u baahan in mushkiladaha la soo faqo, la xalliyo, cidda mushkiladaha xallin kartaana ay yihiin guud ahaan dadka barta social science faracyadeeda kala duwan. Waan ku dhaweeyaa walaali karaan, aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Mune Maxamed Aahir, waxaan ka tirsanahay kuliyadda social work. Horta walaal, waxaan ku doortay social work ekraani wax weeyaan social work horta bulshadeena xog bay u baahantay, mana fahansana maxaan guraa waxyaabaha ay u qaban karto ama u keeni karto. Marka aan galay aqoon badan kamaan fahansanin, laakiin hadda waxyaaba badan baan ka bartay oo ii kordhay dee maskax ahaan. Nimcaada Yuusuf, waxaan ka socdaa kuliyadda social work. Waxaan sababahan u doortay social work waxa weeyaan hargeysa ku cusub yahay, bacdeen waxa badanka wuxuu qabtaa waana waxaan u baahnayn buu ahaa. Waxaan qabanaa sida street children-ka oo meelaha ku mutadawacsan dadka tahriibayaasha wax loogu sheegaya awareness baa la siinayaa. Marka wallaahi dee wuu ka duwan yahay faculties kale. Kuwa kale dee waxa weeyaan waa ICT, wax dee dadku wada arkeen, laakiin social work dalkeenna dee wuu ku cusub yahay. Waxaanu umadan ugu qabanaa bulshada u baahan. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo kuliyadahan kala dhigta, maxaad dhalinyarada aad kula talinay? Dee waxaan kula talinaa horta wallaahi social work waa important, wuu iska fiican yahay oo dee waa faa'iido badan baa dee laga helayaa, dadkii wada wax ugu sheegaysaa. Khadar, waxaad faahfaahin naga siisaa waxa uu yahay cilmigan u adeegidda bulshada? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore mahadsan tihiin. Cilmiga bulshada amba waxa naqaanad social work waxa weeyaan waa waxa kartida, hufnaanta, iyo xirfadda siiya qof kasta oo bini'aadana oo doonaya inuu maaragtay ummad amba bini'aadan caawiyo sida doonaha u caawiyo. Marka waxaan odhan karaa, kusoo koobi karaa, waa waxaa siinaya xirfad maaragtay practical ah, practical skills oo uu ku qaadanayo waxaan la yaqaana theoretical knowledge-ka
يدعون قف ومعركته وبركتس كرايا أو فلنتير كرايا أنبا وتبرع وقت يسا وواحد حرف داس يهفنان داس يكرت داس سينا يقف كا يسهل يا ينكسو قبلها إن بلشدة إن سيدابي يقول بهانتها إن علمي كان أت كوبل عرنا أرمها بلشدة إن علمي كان سوشيال ويك الله يغنى أنبا إن علمي كا وأدي جدا بلشدة أنت بدن وهو أكره بحاسدح قيود وقيبتو كوباب حوين مركا وإنديفيدوال يتاقي أنبا وحنا غن ده مكرو ليفل وأنا قف كمارته وكنت تخصص سيد الله عاويه شخصيات كا يو قيسس كا مركز وأنت قرن كرتا ده أمد مارته مكدس مسا أمدوه كم بربران أو كلية مارته ده فيزيكال ديستركشنز كمان ده عن لكن ده بلش عن هو بربران مركا أمد مارته بوست كونفليكت كانتريس كا أنبا وتمت كسوا كمان يا خلافات كهورا أنبا أخد عن waad garanaysaa sida ummadu u burburto marka sida loo in ay ugu baahan yihiin qof maaragtay amba dad in at least the sense of hope recho oo abuura in ay jiraan dad garab taagan level qalabaadna waxa weeyaan amba darajada labaad waxaan loo qaadan meeso qofku inuu ka shaqeeyo maaragtay the small scale in groupiska amba groupada yar ee kooban ee recreational loo yaqaan educational groupiska loo yaqaan amba therapeutic groups amba dad inta la isu keeno maareeyta in xirfada ay kala bartaan amba sida problem solving ka iyo sida loo xaliyo khilaafaadka taayada lafteedana waad garan kartaa inta badan community ka Soomaalida amba bulshada Soomaalida diversity ku fiicna marka maareeyta wax ka shaqeeyay iskuuladii meelaha isku imanayeen ardaydii iyo institutions-kii kale ka saddexaadna waxa waa loo yaqaan macro level oo kale ugu sareeya oo inta badan social workers-ku amba dadkan u adeegayaasha bulshadu waxa uu advocate gareeyaan amba u hadlaan dadka inta badan maaragtay laga fogeeyo khayraadka ama resource-ka dadkan marginalized-ka loo yaqaan ama minorities ha noqdaan ama disabled ha noqdaan ama dadka maaragtay in xubnahoodu kala dhiman yahay jir ahaan ama maskaxaan special needs waxa doonahay hadan marka aad waad garan kartaa in muhiimadda ay taas leedahay inta badan dadku waxa ka shaqeeyaan isbitaalada dadka social workers-ka aan baad bulshada u adeega waxay ka shaqeyn karaan de in institution amba ahaado ku dawliya amba midan dawli ahayn adigana way ka shaqeeyaan waxay ka shaqeeyaan kala iskuuladii waxay ka shaqeyn karaan meel kasto oo bil aadan isugu imanayo oo ay shaqo ka socoto marka muhiimada ay leedahay waxana waxa loo yaqaan wax weeyda interdisciplinary cross cutting issues ma aha social work amba cilmiga bulshada mid meel kaliya ku istaaga oo gala fiil kasta amba maad kasto oo kale marka aad bay ugu baahan yihiin waa fursad aad u muhiim ah qofka haduu doonayo maareeyta inuu interpersonal skills ka amba dadanka iyo meelo badan uu ka shaqeeyo waa xirfadaha yar ee reerka u sahli kara inuu maareeyta shift badan amba isbeddel badan uu sameeyo oo meelo badan ka ciyaar kara politicalska uu ciyaar kara amba uu ka shaqeyn kara meelaha political institutions ka non governmental organizations ka amba urada aan maareeyta dawliga ahayn governmental institutions ka uu ka shaqeyn kara business premises ka meelaha ganacsi uu ka shaqeyn kara ee maartu iskuuladii uu ka shaqeynaya wax weey waa meel tawa interdisciplinary subject marka waa fursad aad u badan ba iyo jirta oo ardayduna ay maartay dadka ka soo aheen baha ay qaban karaan arrimaha bulshada amba social science gaar ahaan jaamacadda Golis ee Saad waxaan ku diinaya in waxaad ka mid ahayd ardaydan bartay kulliyadan sidee bay noloshaadu u bedeshay markii aad kulliyadan aad baratay ee bismillaah alxamdulillaah een runaantii markii aan kulliyadan dooranay ama rabay inaan barto waxa aygu kalifay waxa kamid aha Soomaaliland ama geygan ku nool lahay waa meelaha dhibaatooyin bulsho aad u badan ay ka jiraan dhibaatooyinka bulsho si xal loogu helana waxa loo baahan yahay si cilmiyeed loo barto marka si cilmiyeed u baranaayeen dhibaatooyin badan oo dalkeena haysta way saboolnimadu kamid tahay ay kamid tahay dowlad xumada ay kamid tahay musuqmaasuqiya dhibaatooyin badan oo kale oo jiraba in si cilmiyeed loo barto een dad badan ba jira oo maanta middle class iyo lower class kasayn bulshada Soomaalilana dadka inta badan ay dibeeda ku nool waxa u baahan dad caawiya dan markan cilmigay bartay waxa bay nolosheeda ka bedeshay waxa kamida waxa noqday qof aad u naxariis badan qof macnihii qof dhibaatooyinka uu arko la dareemi karo dhibaatada sidoo kale qof isku day karaan dhibaatada qofka haysta xal loo helo een haday noqoto qof aad meel kula kulanta ama haday noqoto inaad booqato meelahan ay dadka danyarta ku nool yihiin marka waxa bay oo ka bedelaya cilmigan markaad barato waxa kamida inaad noqoto qof la dareenay bulshadiisa siiba inta dhibaateysan ee dhibto haysto marka run ahaantii markan cilmigan bartay waxyaabahaas ba nolosheeda ka bedelay markaad baratay kulliyadan arimaha bulshada ee dhameysatay
dhibaatooyin fara badan ayaa wadankii ka jira oo kale aad aragtay dhibaatooyinkaas maxay yihiin amba maxaad oran kartaa dhibaatooyinka xal ma loo helay inta dhibaatooyin aad aragtay runaantii dhibaatooyinka ugu weyn ee aan aragnay waxa kamid ahaa saboolnimada waxaa jira xaafado runaantii aan haysan waxay saddexda waqti cunaan dhibaatada ugu badan aynu la kulannayna dhibaatadaas kamid dhibaatooyinka kale bulshadeena ka jira waxaa kamid a waxaan jeel leyberka la yidhaahdo waxaa jirta caruur badan oo xaq u lahayd inay iskuulla tagaan laakiin waalidkooga ama dad ay la joogaan oo lah waxaanu nahay qaraabo ku qasbay inay guryaha joogaan ay ku shaqaystaan sidii isleefiska oo kale dhibaatooyinkaana waan aragnay sidoo kale waxaan aragnay caruur aan lahayn hooye iyo aabo oo suuqa maxayatolay suuqadeena inta badan jooga caruurtan waxay adhagareeyeen ama ay noqdeen dad daraagis oo iyo weliba da-doodu aad u yartahay markaa dhibaatooyinka ugu badan aragnay dad kuwaasaa kamid ahaa waxaa kamid ahaa caruur maxayatolay markii waalid leh laakiin waalidkood ka soo baxsaday oo ka doorbiday nolosha suuqa inay ku noolaadaan ay saaxiibo ka helaan markaa dhibaatooyinkaasaa kamid ahaa dhibaatooyinka ugu badnaa aan aragnay kuliyadan arrimaha bulshada amba diplomat study waxay kamid tahay kuliyadaha la isku dhaada social science waxaan doonaya faahfaahin aada naga siisid waxay tahay horumarinta bulshada bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya sayidina maxamed sala allahu aleyh wasalam su-aasha aad weydiiseen haddaan dib u eego waa aqoonta horumarinta bulsheed weeyaan haddaan soomaali ku sheego oo development studies luqada qalaadna lagu yidhaahdo barashada aqoontani waqti dhaweyd bay bilaabantay oo ku suntan ilaa 1900-aadkii markii la arkay inayna ahayn oo keliyaataa in la barto aqoontu sayniska laakiin loo baahan yahay in la barto bulshooyinku habkay u dhaqmayaan habkay u nool yihiin habkay noloshooda u maareeyaan iyo insha allahu tacaala habkay u wajahaan caqabadaha soo food saaraba jaamacad hindiya ku taaliya jaamacad ingiriiska ka taala bilowday laakiin imika wuxuu noqday aqoonta aqoonaha ugu waaweyn ee la barto waxaa la ogaaday inaan ahayn aqoonta keliyata sayniska la barto laakiin ay tahay in bal dadka naftigooda loo baahan yahay say u dhaqmayaan iyo say waxoodan dhammaantood bay in la barto waqtiyadaasaa la bilaabay muhiim fara badan bay u leedahay welibana ummadaha soo koraya ummadaha soo koraya waxay muhiim ugu leedahay lagama samayn cilmi baadhisyo fara badan habka noloshooda taariikhahooda say wax usoo baadhisa say wax usoo xalisan jireen aqoontoodii ay lahaayeen ka hor intaan aqoonta casriga ah soo gaadhin marka markaan ka hadlana developmentkuna waa wax process ah horumarku waa wax aan mar keliyaata dhammaanayn laakiin waa wax nolosha la jaanqaaday nolosha dadka ibni aadanka marka muhiim bay u tahay dalalka soo koreya inay bartaan laftigoodu ummadoodana ku dhiirigeliyaan aqoonta barashada allahuma sal cala maxamed sida ummadoodu ay u horumari lahayd oo wax badan ay ku xeerayeen horumarkoo keliyaata maaha dhaqaale berigii hore dhaqaalaha laegi jiray laakiin wax badan baa kalaa jira oo dadku ay ku horumaraan ay ka mid yihiin allahuma sal cala maxamed socialkii baa jira politicskii baa jira oo siyaasadiiiyo waxaa isku xidhmay dhaqaalihii dhaqaalihii arrimihii bulshada isku xidhmay siyaasadii arrimaha bulshada isku xidhmay marka waa aqoon meelahaas saaraysa culayska waqtiyadaasna bilaabantay maxaan odhan karnaa sideebay bulshadeenu ay ugu baahan tahay in ay bartaan kuliyadan aadka u ballaadhan ee horumarinta bulshada maadaama horumarka aynaku aynu baahi aada u qabno weliba bulshada reer somalilan waxaa muhiim ah inay culayska saaraan in laftigeeda ay bartaan sidii loo horumari lahaa because dadku berigii hore waxay baran jireen koosooyin amba maadooyin kale oo sida wax loo suuqeeyo sida wax loo xisaabiyo sida allahuma sal calaa maxamedee sayniska si lab looga shaqeeyo si dadka loo daweeyo laakiin aqoontaas waxaas la baranayo dhan waxaa koobsaday cilmigan la yidhaahdo development studieska because development studies is multidimensional concept ama multidimensional course weeyaan koobsanaya caafimaadkii waxbarashadii dhaqaalihii xisaabaadkii dhammaan waxaasoo dhan marka in la bartaa muhiim fara badan bay u tahay oo waxaan odhan lahaa qofku hal koos ka baran lah amba hal fiil uu ku takhasusi lahaa caafimaad amba hal accountant development studieska uu ka ballaadhayo waa dhammaan maadooyinkii oo dhan marka muhiim bay u tahay inay madoon bartaan muhiim bay u tahay inaan fahanno habdhaqanka dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna muhiim bay u tahay inay madoon ay barato waxyaabaha ka hortaagan inay horumaraan iga hadlaynay waxaay tahay kuliyadda arrimaha bulshada amba social work ay dadku yaqaanaan waxaana marti iigu ahaa ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta dhiga
كدكت واح كدكتا كام عاد جوليس برنامج كم برنامج كلام ذا انتي نكو كل ماينا واني جو كران ماذا حسنا هذا ودافنا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.